قصدًا وحاوي وحيد حمرتي حجاج بن يوسف الثقفي وعاد قرر إيسان أمير كاها دولك العراق دولدي أمويين تحل إيلا يويلير وكبر شي بني هاشم حجاج وحا ابتيال وهارير بني أمية ومعاوية وكبر شي ويخيرنا وحو يسير عاكس وجيري لير بني هاشم وعلي بن أبي طالب وكبر شي دقالنا وكدح ريين لبدا قلو قصدو وحا يكب اللابان إيسا حجاج بن يوسف الثقفي حجاج بن يوسف الثقفي هيا مالي المالمها كاميرا وحاو آذي إنو صو أغارسة وحاو بحاي أغارسي حجاج بن يوسف الثقفي وحاو بحاي أغارسي سي وصو أغارسة أغار ninkii xajaaj ahaa markii uu banaankii magaaladii ka tegay wuxuu arkay wiil yar oo gacanta ku haya sagaal ay xarga ay ku xiran yihiin ayuu gacanta ku hayay wiilkii yaraa xajaaj wuxuu soo dul istaagay wiilkii yaraa 10 jirka ahaa eeyaha xargahooda gacanta ku hayay buu soo dul istaagay سؤال بو ويدي وحو كويري ويلي هو محاد سمعين ايسا ويلكي يراي تو كرو ايغي ووحو يري وحاد يسي دا ور آران كفر حين وحاد يقو ايغتاي إدا دادك اللقو اللي يدو وحاد يقول هذا شيء هذا الاسلويني كجرتو هذا الكاب وروح الاسلوين ايو ايجي هاي عقلي قاقان عقل دمير ايو ايجي هاي حجاج وحو يري ما قرن يسميا ويلك يرا وحو يري وجيغا غمدو غيسا ايان كوكو كرتي مركاد هذا الإيقوب باللوذي أديقون إسلامين حجاج وحو يري ورخوغي سوموه غدينا الحجاج حي ويلك يرا وحو يري إلا هاي قريقا غا مسو دوويو مرتدى عذر إلهي قوم صورة هل البدن دا أو كرامة دري دا حجاج هل الكين توسى النمعين ويلكي يرى كرتاقنا سقو دلتاقنا هل الكين ودحس عذر وما أسكرتي واردين إسا حجاج بن يوسف الثقفي سوكر عررتي حجاج بن يوسف الثقفي أسكرتي سيبا سوكر عررتي وحي راهدي التالية هذا الوان كمقلي ناي نعم روان سميني ناي حجاج وحي الويل كي يرئي قال هذا الكيسي آد مبيحة لنجيي إيك حاية قصري يا مالك مدى إيه وحيرا ويلكي يرابي كحيان قصر ديبي مالك من الكحرين حجاج وحو اسكسو نما يستوغار سيدي وحو كسو اللعبتي قصر ديسي مركي وكرسي فريستي بوحو كيري إيسو سارا ويلكي يرا ويلكي ما وحا الله كيري قصر دي حجاج وكتلين يي اي فنيين وسيرة دي يعيدا مدي كور مسر سريي ويلكي يرى مركو ماشي سو استاغي وحوري السلام عليكم سلامتي وحك علي أيوايي أو كرديا مركاسو من عياء انتو اغي غيب وحوكو جوابي هذا لبن سو سعودا وحوري أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم بطشتم جبارين سدحنا آيات بوكود الأخريين وحور المال والموحد كدس إيسان علامة
oo guriga xajaaj uu degan yahay quruxdiisii iyo sida uu muraayadaha u yahay ayuu la yaabay. markaasuu wuxuu yidhi watattakhiduuna masaarica, warshada ayaad dhisanaysaan, lacallakum takhluduun, sida inaad adduunka ku waaraysaan. wa idaa badashtum, haddaad ruux qabataan aad rabtaan inaad xukuntaanna, badashtum jabbaariin, dad madax adag oo xadgudbay idinku ah ayaad dadku qabanaysaan. xajaaj sidaa ayuu kursi ugu jiifa gadaal gadaal wuu soo fadhiistay. dadkii meesha joogay ilmo dhowr oo ka mid ah ayaa wiilkii yaraa waxay ku yidhaahdeen wax adaba ma lihid, amiirka markaad usoo gelaysay salaan u qaranta ma aadan salaamin, soo ma ogid inaad amiirka ciraaq gurigiisa ku jirto maad si fiican u salaantid. wiilkii yaraa wuxuu yidhi waxaad tihiin dhigada dameerka, in aan salaanta noocaasi ku salaamo xajaaj waxaa ii diiday, waan daalay buu yidhi. waddo dheer bay isoo mariyeen, jaranjarooyin dheerna way isoo saareen markaan gurigan qasrigan soo gelayay. salaanta aad doonaysaan quruxda badan inaan ku salaamo xajaajna waxaan ku salaamayaa amiirulmu'miniin iyo asxaabtiisa ayaan ku salaamayaa. oo wuxuu ula jeedaa cali bin abi taalib iyo asxaabtiisii ayuu ula jeeday. xajaaj wuxuu yidhi, wiilkiibuu su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi maanta waxaa timid buu yidhi wiil yahow, ajashaadi geeridaadii baa soo dhowaatay, rajadii noloshii adduunyada aad ku lahayd inaad sii noolaato wiil da'yar baa tahayna way baaba'day. wiilkii yaraa wuxuu yidhi xajaajow, ajashayda hadday gacantaada ku jirto hadalkaaga ima dhibayo, wax yar iyo wax badan waxaad igu tidhaahdaba ma dhibsanayo. wiilashii meesha fadhiya qaarkood baa waxay yidhaahdeen jahligaaga iyo dabdaradaada waxay ka gaartay khabiis iyo wuxunka ah, amiirulmu'miniin inaad sidaa ula hadasho sida caruurta facaaga aad ula hadlaysa miya adab marihid bay dhaheen. fiiri qofka aad la hadlayso si adab iyo usluubna ugu jawaab, ixtiraamna u samee, waa amiirkii ciraaq iyo shaam. wiilkii yaraa wuxuu yidhi ma maqal miyaa buu yidhi, ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii ma idan maqal miyaa, soo ilaahay ma dhihin kullu nafsin tujaadilu can nafsihaa, naf walba iyada isu doodaysa soo lama dhihin, aniga isu dooday idhaafa. xajaaj baa marka wiilkii hadal ku bilaabay oo wuxuu ku yidhi hadalkii hadda aad lahayd yaad ula jeeday, salaantii gaarka ahayd oo hebel baan salaamayaa yaad ula jeeday. wuxuu ku yidhi waxaan ula jeeday amiirulmu'miniin baan ula jeedoo cali bin abi taalib baan ka waday. cali bin abi taalib iyo asxaabtiisii baan ka waday. adigana wuxuu yidhi xajaajow, haddii lagu dhihi lahaa salaanta noocaasi qof salaam yaad salaami lahayd? xajaaj bin yuusuf athaqaf wuxuu yidhi cabdilmelik ibni marwaan baan salaami lahaa. oo cabdilmelik markuwaasi waa reer bani umaya, waana boqorka markaa talinayo xajaaj uu ka amar qaato. wiilkii yaraa wuxuu yidhi ma cabdilmeliga faajirka ah lacnada allah ha ku dhacdee, tii malaa'igta iyo tii dadkaba ha ku dhacdee, makaas ayaad salaamaysaa? xajaaj wuxuu ku yidhi maxaad u tiri cabdilmelik faajir, maxaad u tiri? wuxuu yidhi khalad yar uu galay baa muslimiin badan dartiisa loo baabi'iyey. dadkii meesha fadhiyey wasiiradii iyo dadkii xajaaj la joogay xilka meesha qayb ka hayay qaar ka mid a ayaa waxay yidhaahdeen xajaajow, wiilkan dil, maxaa dhacay? daacadii amiirkii in la adeeco la rabay wuu ka baxay, jamaacadii in lagu dhex jiro la rabayna wuu ka dhex baxay, oo dadkii isku duubnaa bannaanka ayuu ka taagan yahay.